بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او وناغسن داوديال وحان هي سوغال معلن محمود كسو دوادا برامج كراد راع وهدهانو كلا اد كداون جيرتين تلفزيون كا قرانكا سوماليهت استوديوها مغالدا مقدشو ايان ادن كلا هادليا قودوبدا اد كو داوود دونتان وحا كاميدا مانتا وحا لا داريي غرسورياشا محكمه سره دالكا وشنتي بيشن مغعابي مدحوينها جمهوريه فدرالكا هي سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو مناسبه دارينتا وحا غوب جوغ اها مسؤولين سرسره او دولتا كاترسن او اي كميد اهايين وزيركا عدالتا حكومه سوماليا قدوميها محكمه سره يو تاليها عيدمدا اسلوبتا سوماليهت وزيركا ارمها دبدا يو اسكاشيغا عالميغا wasiirka arrimaha dibadda ah iyo iskaashiga caalamiga ah maanta waxa uu magaalada muqdisho dhagax dhigay macadka diblomaasiyadda oo ay wasaaradda arrimaha dibadda dib u dhisayso waxa uu ka warramaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane axmed ciise cawd ahmiyadda macadkani oo bulshada soomaaliyeed u leeyahay qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka ee raadraac أنا وزير كارمها الدبدة يسكاشيغا عالمي قاهي حكومة الصومالية أمباسدر أحمد عيسى عود أيامانتا لقاح لقاي معهد كالدبلوماسية وحاونا لقاح لقاسي كدب أورا ما يوريها يقا علي عبد القادر علي مايكل وغهرين ويدي أهمية معهد كان يقول لي هاي دبلوماسية iyo xiriirka dibadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed mashruucani waa mashruuc muhiim ah hawlaha wasaaradda iyo dawladda Soomaaliyeed guud ahaan maxadka diblomaasiyadda ee wasaaraddu waa midka tababaraha كادر كاما
halwadeenada wasaaradda ku tababara arrimaha diblomaasiyadda, protokoolka, maamulka, iyo wixii lamid oo dhan. Keliya ma aha inuu hadduu insha allahu markuu si buuxda u hawlgalo, waxaan rajaynaynaa inuu hay-adaha dowladda oo dhan uu ka kaalmeeyo ama uu u fududeeyo inay helaan tababar ku saabsan maamulka iyo diblomaasiyadda. Marka maxadka muhiimaddiisu saas weeye, wuxuu maxadku la burburay burburkii dowladda Soomaaliyeed. Waxaan maanta nasiib u yeelanay inaanu dhagixii dibudhiskiisa dhigno annaga iyada oo Ilaahay ka sakow fadliga ay iska leedahay dowladda Qatar oo iyadoo maalgelinaysa dibudhiska maxadka. Safiirka Qatar ee Soomaaliya, safiir Xasan Xamza, na dadaal dheeraada ayuu ka geystay arrintaas oo aanu aada ugaga mahadnaqayno. Marka maxadku muhiimaddaasu leeyahay, wuxuu soo nooleynayaa diblomaasiyaddii, aqoontii maamul, aqoontii diblomaasiyadeed, aqoontii protokool dowladnimo dalkeenna iyo dowladdeenna oo hakadkeena ka galay. Waana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo maxad kaalin weyn ka geysta sidii aynu u heli lahayn kaadir aqoonyahano arrimahaas aqoon gaara u leh. Waxaynu kaloo helaynaa meel ay diblomaasiyiintii horeetee Soomaaliya ee arrimahaas aqoonta gaarka u lahaa ay fursad ay ku helaan ay la wadaagaan waaragnimadoodii, cilmigoodii diblomaasiyiinta cusub iyo kuwa dhallinyarada ah. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa inuu macadkaasi noqdo meel iyaduna barnaamijyo kaloo badan oo faa'iido leh loogu adeego dadka Soomaaliyeed. Saxaafadda wasiir, sida muuqata macadka waxa uu ka mid yahay hay-adihii dowliga oo ku burburay muddo ka badan 25 sano dalka ee burbur ku jiray, bal maadaama ahamiyad ballaaran uu leeyahay xagga diblomaasiyadda, muddo intee le'eg ayaad sideeda u qaadanay mashruucan si looga faa'iidaysto muhiimadda uu dalka u leeyahay? Mashruuca maanta ayaanu dhagax dhignay iyadoo ay nagu soo aadan tahay fasixii ciidda. Waxaan rajaynaynaa, waxay noo sheegeen, safiirku wuxuu noo sheegay Qatar in ay bilka bacdi ay bilaabi doonaan shirkadda loogu talagalay inay dhisto, dib u dhisto maxadka. Waxaan rajaynaynaa marka inay dhaqso, in bishaas bilka bacdi uu bilowdo mashruucan dib u dhiska maxadku. Kabacdina waxaan rajaynaynaa inuu waqti kooban qaadato insha allah, oo ilaa iyo adigu dhammaadka sanadkan inaanu insha allahu ilaa horaanta sanadka soo socda inuu maxadku noqdo mid hawlgala. Macadkan keliya mise waxaa jira xarumo kale hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda oo qorshe u yahay sidaan oo kale dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo? Ma jiraan xarumo kale oo kan macadkan lamid wasaaradda hoostaga u baahan in dib u dhis lagu sameeyo? Hadda waxaan maanta u joogno waa macadkan dib u dhiskiisa. Waxa kaliya aanu hayno lacagtii lagu dhisi lahaa iyo fundkii maalgelintiisii oo Qatar ay ku deeqday. Wasaaradda oo dhan baa u baahan in la qalabeeyo, la hagaajiyo. Marka waxaan rajaynaynaa iyadana inay waqtigeeda aanu gaar. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in shahaadooyinka sanadkan ardaydii imtixaanaadka galay ay qaadan doonaan oo ay wasaaraddu bixin doonto ay ahaan doonaan kuwo ka duwan shahaadooyinkii hore ee dalka xagga waxbarashada lagu bixiyey.
waxay sidoo kale wasaaradda waxbarashada faahfaahin ka bixisay dib u habeyn lagu sameynayo manaahijta waxbarashada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goodax Barre oo warbaahinta dowladda oo uu la hadlay wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayuu arrimahaasi uga warramay. بسم الله الرحمن الرحيم ومهد سنتين وانا دوهي برنامشك اكو دوهي وادي كما هاد علنايا ساكي وحان كرمير كتقني سيداك ورقب تامبا قبتي لودي ارناي شهادوينك وجوغين محو اها دادكي وزارة كتر صناع هوش اسمها ملاي ايو محو اها ارددي ايوار دينتي شهادوينك انا يقاطان اي اهد رنتي شغفي عنا سعوتي وزاردنا وحي قلسي الشقاء يعني عاد وباحد وين إن صورة قش الشغل ساكي هالكاسك باللعوتي شهادة بحنتة سنة دوكسيدة سارة وحي صامرتي هو ها مرحلة وين كل دون تمان تا أركيسين وحي هاد تا إله الدغوفي عن شهادة عن مرنغة لغبين أبوري كرن وأنت سوق اللي مد إياه على مد أنا سمين كرين أيها ناس ورجع شيء أنا سمعينه شهادة داس يدا رنتي وحبذنا حل نساء وهكذا صار ساعة أردقة صو وحبرتي مدة داس لبي يتوانك الصنعة إياه قف كأن وحبرنا ربع إنه شهادة بينا وملقاته هذا وكذا صار ساعة شهادة داس وشهادة هوها كمبيوتر ده يسوي صاران كان فوق انقف وما تقعنا خلاص قسمي أو وزارة إكو أمان تميسو ورنتي وحكوفة أنت إيتها شقد المركا ماشك سعوتي كل ما كان سميني وحا نوم وغتي أردادي عن لقلاني واردينتي إن رنتي عاد وفرح صناعي شقد سعوتو وغنا مهل علاي وزارة إن هوشاس أي هيرقشي سيداس اي تاي ولي وحان ربنا اينا سيو قرحنو ان هوبنو اردغا انو سن معلنت الشهادة لبحينا معلنت امتحان كالا قادا كلية ان قولن كينو احانين ان لصو عنو انت لصو بربارينا تاسنة وقرشا وزارة ورنتي لربا ان ميلا مري وانا ميلا مري دون تهدي اي بإذن يعني دبعا نوحا شاكتي شهادة عصب لسمي او تيارا ليو قد بيوات كدب بين أبور ماشي وكبحي أنا وحاكلوا جرائم أن أردي سود ذا الشيء ودور سنو أن دكتور سرسولي جنسي أن مركز غرق هذا العدو أن أردي كلو وهذا أمبرا نقول عند الصدور أنا أنت أسكبر أرنت هاسوا أرنت امتحاناتك كانت وحا هاد السنة كان وحا برموستي وكجد بتي دكتور سرسولي أردي لو لبعتن كن يصدن أردي لبعتن كاس كن يصدن كاس أردي wasaaradu waxay ka marqaat ka ciisa in shahaadada ay maanta qaadanayeen ay astaahileen waxay wasaaradu ballan qaadaysaa in aan wax la siiyo wax la mid ah suuqa laga sameeyay hadii marka ay jirto arday aan muddo 4 sano ah oo dugsiga sare aan ardayda ka mid ahayn oo ku soo biiray waxa hadda ka dambeeya ma dhici doonto maxay yeelay systemkan uu ogolaanayn hadda la sameeyay haddii dhici jirtay in ardaydu markay dhameeyaan oo imtixaanka qaataan mid aan imtixaanka gelin oo shahaado la iska siin iyadana ma dhici doonto maxay yeelay kombiyuutaradan waxay ka soo qaadanayaan akhbaarta imtixaanka la galay inta qof isku dhiibaysan oo qofka hubinayo qofta marka hore warka gelinayo qofka applicationka yani arjiga qabanayo iyo qofka muxuu daabacay intaas oo gacan isku dhiibayso gacan gacanta kale awood ugu xiran ma aha marka aad iyo aad waa waxaan dhici karin in qof aan sanad dugsiyeed ka qayb galin oo aan imtixaanka ka qayb galin oo aan imtixaankaas promosin inuu shahaado helo hadday hore u dhici jirtay hadda taas ma jirto wax laga soo gudbay waa soo kale wasiir waxaa jirta arday baastay oo muddooyin fiican keensaday iyo kuwo kaloo dhacay kuwo baastay dowladda waxaa ugu qorsheysan maadaama ay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo oo deeb waxbarashay waxaas ay helaan
kuwa dhacaysa maxay dawladda qorsheed u yahay? Kuwa dhacay waxaan ku dhiirigelinaynaa inay wax bartaan, fursadda wax ku bara lahaayeen waa kala shaqaynayna. Waa waajibaadka saaran wasaaraddan, waana u qaabaysannahay, waana kala shaqaynayna. Kuwa gudbay ee keenay muxuu ahaa darajo aad u korayso, abaalmarin way helayaan, wayna heli jireen oo wasaaraddu dhaqankeeda ahayd. Laakiin waxaa la rabaa in la ogaado 20,000 oo arday ayaa gudubtay. Macquul maaha in 20,000 oo scholarship la helo oo minxo oo waxbarasho dibadda la helo. Waddankeena jaamacado badanaa ku yaal, qaarkood waa tayo fiican yihiin, qaarkood waa tayo xun yihiin. Ardaduna iyagaa kala xulan doono oo jaamacadahaas ay kala gelayaan, dadka inta badanna shaqay raadin doonaan. Marka annaga waxaan hubinaynaa ardayda wanaagsan oo ugu koreeya oo runtii wanaag la yimid iyo shaqo wanaag inaan dhiirigelino oo aan mataqaanaa u helno scholarships haddii gudaha tahay iyo haddii dibadda tahay. Dhinaca kale maanta xafiiska waxaa kasoo baxay wareegto looga hadlayo nidaamka hirgelinta waxbarasho ee sanad dugsiyeedka soo socda. Ka waran rajada ka qabtaan inay arrintaas dhaqan gasho? Waa mahadsan tahay arrintaas, rajo weynaan ka qabnaa. Maxaa yeelay horta wareegtadu waxay u socotay dhammaan bahda waxbarashada, wasaaradaha waxbarashada dalka, maamul goboleedyada, daladaha gobolka Banaadir, muxuu ahaa intaasi u socotay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa cid walba ay khusayso sida ugu dhaqsaha badan in arrintaas wargeliso. Maxaa yeelay wareegtadan talooyinka ku yaallo iyo amarada ku yaallo waxay ku salaysan yihiin wax horay looga xaajooday oo meel laysla dhigay, taas ku salaysan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay hirgasho. Matalan, wareegtadu waxay ka hadlaysaa manaahijta. Ilaa hadda waxaa noo qaabaysan oo juhdi la geliyey oo maantay bugaagtooda diyaar yihiin ilaa fasalka 4-aad. Horey ayaan mataqaanaa uga wada xaajoonay daladaha iyo maamul goboleedyada iyo cid walba ay quseyso. Marka maanta waa maalintii ay hirgeli lahayd, marka u malayn mayno inay wax dhibaataa taa ka imaanayso. Imtixaanaadka iyo shahaadooyinka waa intaa hadda ka hadlayay. Wasaaradda waxaa ka go'an in imtixaanaadka iyo shahaadooyinka si cadaalada oo habaysan oo qaable oo la og yahay siday ku bilaabmay siday ku dhammaanayso in loo sameeyo. U malay maayo in taasna war ka imaanayo. Waxaa kale oo wareegtadu ka hadlaysay sanad dugsiyeedka, dabcan waqtigu bilaabanayo, waqtigu dhammaanayo, in waddanka oo dhan isku waqti la bilaabo, isku waqti fasax la qaato, isku waqti haddana la isku soo noqdo, isku waqti iskoolaadkii la xiro, imtixaanaadka isku waqti la qaado. Waa waxa weligood bahda waxbarashada ay u bukeen, ay rabeen in la ogaado. Marka u malay maayo in meeshaasna wax dhiba uu ka imaanayo. Waa waxay rabeen oo aan ku hogaaminay. Afka Soomaaliga iyo luqadaha wax lagu barto, dugsi kasto ha ahaado hoose, dhexe iyo sare, waxaa qasaba in afka Soomaaliga wax lagu barto, manhajkaasna la dhigo. Haddii dugsiyada qaarkood ay go'aan gaaraan in ama Ingiriis manhajka uu ku baxo ama uu af carabi ku baxo, wasaaradda ay la xaajoon doonaan. Waxaa la fiirin doonaa manhajka ay rabaan, siday manhajka ay dhigaayaan oo kii qaranka ah sida ay u turjumaan. Wasaaraddu waa inay ku qanacdaa turjumaantooda, wasaaraddu waa inay ku qanacdaa macalimiinta dhigayso, yacni inay u qaabaysan yihiin inay majhajkeenni oo af Soomaaliya inay laga bedelo Ingiriis laga dhigo, inay u qaabaysan yihiin inay Ingiriis ku dhigaan manhajkii asiga ahaa oo la yaqiino qaranka, ama carabi ku dhigaan. Marka inay ka imaanayso u malayn maayo waxa shudaa qofkii raba inuu manhajkaasi Ingiriisi u bedelo, uu nagu qanciyo inuu Ingiriisi manhajka ku dhigi karo,
والله فسحايا لكن وحن دلاله هذا يدوسي إذا كلا شقينا هنا سير منهج كي أصومعي وحلاو نجلها لكن سلاس أيضا يتعي ما دوين كلقاته وقت هراء إن لبلاو إن أردادو إنجليز براتو لغة أهان إن أردادو أف عربي براتو لغة أهان وحكمة تاي منهج كي لفتركيز مركا تاسنا ووح أن كحاجوني وديار عدول بيوتان وحكله أو مهمة إن لتلمامه ستة يد الله إلى عليه ساعدها وحبرشها سكولك هذه سكولنا أو صدّن ساعة صدّن دقيقة أو فصل كذا يقو سكولنا أو كذا يقال هل ساعة ماشي سحارك ساعة إن اللوك للدوية وزاردو مركي عاد الدراسيسي لنترشتي محوا عد كستة خصيصه وحيقو أنكو جارتي إني ساعدها عدد ك ساعدها وقت هي اللي قلنا على فصل غلبة إن لا شيء وأنا سيد وريكتو قحسنات تعسنا وحن رجينا إن دتك عادوا فرحدان وحاسوا إذا المحي وح كتريس وحي وح كتريس الطيبة أقانت وهلاي أرض الصومالية هدو جوا كسمايو هدو جوا هرجيسو هدو جوا بربرة هدو جوا منطقة بلدوين هدو جوا حمربا إني إسكوميت أحاطو مركا تعزنا هذا ورجوينا إنا هيرجشو. رئيس الوزراء حكومة الفدرال كاهي سوماليا مدن حسن علي قيرة أيامان تلقل مي سديد وزير وكتر سن حكومة ديسا قرشها إسل حساب تنكا لقد بقل أيو وحا أقب سومي قولها وزير رذا رئيس الوزراء هي مدمت قابلي وزير رذا وحا ونا كلاشي كيستي وحا أقب سومي قرشوين كوزير رذا أسعوذها إيو هيكسيق إليهين هدبا سيان واح بدن وقوغا أنه قرشهان إسل حساب تنكا إيو واحا لقل جيدو أيان واحا نولحريرني وزير الدولة حفيز كرئيس الوزراء حكومة الفدرال كاية سوماليا مدنع عبد الله حامود استوديها تلفزيون كقرن كسوماليا أيو نقصو بوقضي وحاونا فافاهين أيا رئيس الوزراء أيو كلمضة ولقات يقولها وزير إسل حساب تنكا لحريرة waxa maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu bilaabay dib loo soo celiyay isla xisaabtankii wasaaradaha iyo wasiiradii ku shaqada lahaa ra'iisul wasaaraha maanta wuxuu arkay 8 kamida wasiirada waa sanadlihii aan bilownay sanadkii hore aan dawladana xukuumadan iyo ra'iisul wasaarahan ay ku balan qaadeen in isla xisaabtanka uu ka soo bilaaban doono meesha ugu sareysa dawladda taasna ay tahay in la dardargeeyo waxyaalaha wadanka aan rabno inaan u qabno wasiirada waxay soo bandhigteen qorshe howleed kaas oo ahaa oo kala qaybsalay mid 9 maalmood ah markaan xukuumadda ay timid kadibna kaas isu rogay sanadle haddana wasiirada laga rabo inay soo diyaarsadaan ilaa iyo 2020 ka haduu ilaahay raali ka yahay in ay qorshihii howleedkii ay ka damacsiin inay wasaaradooda ugu hormariyaan waana dhaqan cusub oo fiican ee Soomaaliya gaartay waa mid looga baahan yahay ma aha kaliya inuu ra'iisul wasaaraha la xisaabtamayo wasiiradiisa balse ay tahay in wasiirada ay la fariistaan wasiir ku xigeenadooda agaasimiyashooda xogayaasha joogtada wasaaradaha si loo dardargeliyo ahamiyadda weyn ee wasaarad walba u leedahay in laga miro dhaliyo waxqabadka dawladda taasoo kale waxay noo soo daadajiyay waxay tahay in agaasimiyaha guud uu la xisaabtami karo agaasimo waaxididii ayna tahay waxyaalaha ugu wanaagsan ay dawladnimada ay ku jirto hadaan isla xisaabtamin qofka uusan ageyn meesha uu socdo iyo waqtiga uu gaarayo waa dhib badnaanaysa inaad qorshe howleed fuliso midada kale wasaarad walba waxay u qaybsan tahay qayb kamida wadanka qaybtaas oo ay la falgalaan wasaaradaha ku dhigooda ah ee maamul goboleedyada iyadana ay tahay waxyaalaha uu ra'iisul wasaaraha aad u dhiirigeliyo xukuumadana ay wasiiradana ay laga filayo inay fuliyaan inay u tagaan wasaaradahooda dhigooda si wixii aan qabaneynay
oo la rabay in waddanka horumarkiis la gaarsiiyo ay tahay mid aan ku koobnayn dowladda dhex keliya balse tahay mid loo soo dadaajinayo maamul goboleedyada maxaa yeelay waxaan anaga hadda aan qabanayno waa wax dhaxalgal Soomaali u noqonaya shaqada anaga waa la noo igmaday shalayna dad baa naga horeeyay beritan badda baa naga dabeyn doona laakiin inay wixii ay noqdaan wax isku xiran oo hor socodka waddanka ka tarjumaya maxaa yeelay waddankan dhibaatooyin fara badan ayuu soo maray haddana waxay tahay waa markii ay gacmaha la wada qabsan lahaa la isla xisaabtami lahaa la dardargelin lahaa dowladnimada iyo dhaqan dhaqaalaha dabeecaddan cusubna waxaan rajaynaynaa inay tahay dabeecad fiican oo kusoo korday Soomaaliya u baahan in ay lagu daydo oo ay xafiisyada dhan ay taagan tahay sidaasna ay wadajirkaas lagu gaari karo horumarka waddanka dabcan waxyaalaha lagala xisaabtamayo waa aminaada lagu dhiibay adigu aad mas-uulka ka tahay waa aminaad aad qaranka u hayso aminaadaasoo ah inaad sidii loogu talagalay inaad u fuliso aysan wax la qaadan karin ahayn haddii lagu aaminay xoolo ay Soomaaliya dhanka wada dhexeeya ama inaad adiga keliga ama si kale aad si gooni aad u fuliso taasna waxay keenaysaa isla xisaabtanka qofku waxay ku dhiirigelinaysaa inuu meeshinka Soomaaliyeed uu ku baxay in la wada ogyahay marka uu ra-iisul wasaaraha la kulmayo wasiirada ahamiyadda ugu weyn uu siiyo waxay tahay inuu wasiirka horta ogyahay wuxuu meesha uu joogo waxa uu ku tala jiro inuu qabto muddada dhexe iyo muddada fogba inay u cayiman tahay ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay gudahana daawadayaal barnaamijkayagii raadraac oo aad ka dhahanayseen shaashadda SNTV ayaan intaas ku soo afmeeraya barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud saaxiibadii barnaamijka igala qayb galay iyo farsamayaqaan Cabdullaahi Yacqow Yare ayaan u mahad celinayaa dhammaanteen isku duuban tan iyo is aragti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh